maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu shaaciyey in aysan dalka doorasho ka qabsoomi doonin ilaa ciidamada dowladda laga soo saaro ma gobolka Gedo. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo oo xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland inooga soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan. madaxweynaha maamulka Jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe oo maanta magaalada kismaayo dib ugu soo noqday kadib safar muddo badan qaatay oo uga maqnaa magaalada kismaayo waxaana markaasi madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe garoonka diyaaradaha ee sayid maxamed cabdulle xasan ee magaalada kismaayo kusoo dhaweeyey labada gole ee dowlad goboleedka jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka axmed maxamed islaam axmed madoobe oo intaa kadib warbaahinta kula hadlay madaxtooyada dowlad goboleedka jubbaland ayaa dowladda federaalk ee soomaaliya ku eedeeyey in ay ka baxday heshiisyadii lagu gaaray magaalada muqdisho ee ku aadanaa doorashooyinka dadban ee dalka waxa uu tilmaamay in dowladda soomaaliya ay ciidamo iyo weliba jabhad ay ka samaysay gobolka gedo oo ay ka mid ah maamulka jubbaland isla markaasna uusan gudiso magacaabi karin maadaama dowladda dhexe ay ka baxday heshiiskii ahaa in gacanta jubbaland lagu soo celiyo deegaanadaasi madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe oo hadalkiisa sii watay waxa uu walaac xooggan ka muujiyey doorashada soomaaliya oo uu sheegay in dalka uu qalalaaso qarka u saaran yahay xilligan haddii aanu wax laga qaban xaaladda sii xumaan doonta waxaa la yidhi doorasho ha la qabto sidaa ha loo qabto state waliya laba meelood ha lagu qabto aan idin weydiiya maanta guddi baa layga sugayaa waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno waxaan samayno waxaa noo qiran laba caasimood gobol baa la yidhi inaan kismaayo iyo galbahare ku qabanno jubbaland maanta ma ka talisaa ma joogta jabhadii ciidan baa lagu sii daayay waa goorma jabhadii sagaashamaadkii la bilaabayda maanta soo noqotay ma jabhad wax lagu raadin kara jabhad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso waxaa kaaga daran waxay wataan warqad guratooraha gobolka gedo ee jubbaland maamulka jubbaland ee kan ma hus jubbaland annagu aanan maamulaynin ee jubbaland xaqiijo doorashada aan qabanaynaay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo waa sax waxaan rabnaa doorashadaas inay dhacdo waqtigeedu ku dhacdo dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyey waxaan ku heshiinay doorashadaas inay dhacdo state walba oo laba meelood ku qabto waxaan diyaar u nahay inaanu qabanno oo labadii meelood ku qabanno laakiin waa goorma waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee guddoomihii gobolka uu tago ee ku-xigeenkiisii uu tago ee maamuladii degmooyinku ay tagaan ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay doorasho kuma dhacayso waddankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo wixii lagu heshiiyeyna la fuliyo aan dirno guddi xaggeenu ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaanbaan tegayaa dharkanaan tolanayaa sidaa lay doorta no ma dhacaysa taas waa in loo sinaado oo noqoto doorashadu mid loo siman yahay waxaan ku baaqayaa oo meesha caalamka iyo dowladda soomaaliya iyo saaxiibaday dowlad goboleedyada kulli ugu baaqaya waddankani wuxuu u baahan yahay badbaado kullama waqtigu sii jiitaba dhib iyo caqabad buu gelaya cabdilmajiid cabaas aadan fantastic knn kismaayo ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa kulan deg deg ah waxa uu la qaatay saraakiisha amniga kadib qaraxyo saacadihii lasoo dhaafay meelo kala duwan oo muqdisho ah ka dhacay warkaas waxaa inoo haya yuunis duraan cali maxamed xuseen rooble ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay taliyaasha ciidamada amniga saacada kadib qaraxyo muqdisho ka dhacay kuwa uu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ra-iisul wasaare ayaa saraakiisha amniga kala hadlay weeraradii u dambeeyey muqdisho ka dhacay sida qaraxii ismiidaaminta ah ee xalay dadka badani ay ku dhinteen ee ka dhacay wadada aada garoonka aadan cadagoo maqaayad ah iyo mid nuuca miinada oo ka dhacay agagaarka isgooska mirnaayo waxa uu ka dalbaday hay-adaha amniga inay ilaaliyaan ammaanka dadka shacabka ah ayna dardargeliyaan amniga muqdisho kulanka waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha booliiska militariga taliyaha qaybta booliiska gobolka banaadir wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale kulanka kadib ra-iisul wasaare rooble ayaa la hadlay warbaahinta waxaanu yidhi waxaan maanta halkan isugu yeeray dhammaan qaybihii ee khusaysay amniga qaranka oo ugu horreeyay wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidamada amniga qaranka soomaaliyeed oo aan isugu yeeray inay goobtayda yimaadaan si aan uga hadalno oon u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada muqdisho waxaana faray inay labajabaaraan amniga magaalada xoojiyaan adkeeyaan ilaalinta shacabkooda soomaaliyeed sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka soomaaliyeed u sheego kana codsanayaa inay adkeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka iyo dowladoodaba sababtoo ah cadowga soomaaliyeed ee argagixisada ah cidna uma naxayaan
qofki walaalkood uma naxayaan hooyadood uma naxayaan balin walaalahood uma naxayaan saa darteed waxaan rabaa inay aada uga feejignaadaan shacabka soomaaliyeed ayna si dhow iyo si gaarba ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo dowladoodaba xalay muqdisho waxaa ka dhacay qarax ismiidaamina oo lagu qaaday maqaayadda jalaato dafina oo dhalinyaro badan ay ku nafuwaayeen kuwaas oo gaaray 15 ruux halka dhaawacunta ka badan yahay dadka goobta ku geeriyooday waxa u badnaa dhalinyaro wax baratay qaarkoodna muqdisho joogay saacado kaliya bulshadana hal daru ahaa sidoo kale saaki muqdisho waxaa ka dhacay qarax miino uu ka badbaaday maareeyaha dekedda muqdisho axmed washington inkastoo qasaare dhaawacyaha uu soo gaaray askar isaga ilaalo u ahayd wakaaladda wararka AFP oo soo xiganaysa TV ga qaranka Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu sheegay in ciidamada dowladda ay gudaha u galeen magaalada Mekelle ee gobolka Tigray Abiy Ahmed ayaa bayaan uu soo saaray waxa laga sii daayay telefishinka qaranka ee dalka Ethiopia waxaana uu ku sheegay in ciidamada ay taageero ka heleen shacabka gobolka ku sugan waxaana meesha uu ka saaray khasaare dadka rayidka ah soo gaaray howlgalkii duqeynta ahaa ee Mekelle lagu bilaabay waqti hore oo maanta ah tariyaha ciidamada Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in gudaha magaalada hadda laga baadigoobayo hoggaamiyaasha Tigreega uuna soconayo howlgal lagu doonayo in gacanta lagu soo dhigo maanta oo sabti ah ayay ciidamada federaalka ee Ethiopia ay duqeyn ku bilaabeen magaalada Mekelle kadib markii uu dhammaaday waqtigii loo qabtay hoggaamiyaasha Tigreega in ay isku soo dhiibaan hoggaamiyaha Tigreega Gambar Michel ayaa fariin qoraaleed uu sheegay wakaaladda wararka Reuters in magaalada duqeyn xoogan ay ku socoto afhayeenka xafiiska ra'iisul wasaare Abiy Ahmed Balena Sayom ayaa waxa uu sheegay in meelaha duqeynta ku socota aysan joogin wax rayid ah TV-ga gobolka Tigray ayaa hawada ka baxay daqiiqada kadib markii uu baahiyay in ay duqeyntu bilaabatay Midowga Yurub ayaa waxa uu cambaariyay dil toogasho ah oo maamulka Soomaaliland dhawaan ku fuliyay 6 qof oo maxkamadii ay xukuntay warkaasi waxa magaalada Hargeysa inooga soo diray Ilyaas Cabdi Cali Qoraal ka soo baxay xafiiska Midowga Yurub uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub uu ka xun yahay dilkii qisaasta ay Khamiistii todobaadkii hore la soo dhaafay xukuumadda Soomaaliland ay ku fulisay 6 nin oo loo haystay inay dilal ka geysteen deegaanada Soomaaliland Qoraalka ayaa sidoo kale lagu sheegay in nimankaasi la dilay aan cadeymo rasmi ah loo hayn isla markaana ay ahayd in la baaro Midowga Yurub ayaa sheegay in adduunka ay ka dabar jareen in dadka qisaasta ah loo dilo dadka dilay isla markaana ay ka xun yihiin go'aanka ay xukuumadda Soomaaliland ku dishay nimankaasi lixda ee deegaanada Soomaaliland maalintii Khamiistii gaar ahaan magaalada Mandheere lagu dilay waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan dadaalada ay kaga soo horjeedaan in qof loo dilo isla markaana xuquuqda qofka la qisaasayo la ilaaliyo xukuumadda Soomaaliland ayaa maalintii Khamiistii waxa ay dishay lix nin kuwaasi oo dilal maxkamadaha Soomaaliland kaga cadeeyeen in deegaanada Soomaaliland ay ka geysteen isla markaana ay ku dileen dad kale go'aanka xukuumadda Soomaaliland ku dishay nimankaasi ayaa culimada iyo dadka ku nool deegaanada Soomaaliland soo dhaweeyeen iyadoo diinta Islaamkuna dhigayso in qofkii qof dila loo dilo Ilyaas Cabdi Cali Radio Kulmiye Hargeysa maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabeysay dhageysiga dacwad loo haysto askar lagu eedeynayay in ay geysteen dil iyo kufsi ka dhacay magaalada Beled Xaawo warkaasi waxaa inoo haya Cali Cilmi Salaad maxkamadda ciidamada qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta soo gabagabeysay maxkamadeynta askar ka kala tirsan ciidamada booliska iyo xoogga dalka oo ku eedeysan dil iyo kufsi sida la sheegay ay u geysteen gabar lagu magacaabi jiray Ismahaan Bakaal Maxamed oo geeriyootay falkaas oo ka dhacay gobolka Gedo magacyada xubnahan ku eedeysan falkan maxkamadeynta la horkeenay ayaa kala ah Nuur Aadan Rashiid Maxamed Maxamuud Dubuule iyo Salaad Xareed Cali ku xigeenka xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada Maxamed Cabdul Qaadir Maxamed ayaa goobta ay ka socotay maxkamadeynta horkeenay cadeynta in xubnahan ay ka dambeeyeen falkan maadaama eedeysanaha koowaad aan dalbaday aan codsaday in qisaas lagu fuliyo eedeysanaha labaadna waxaan dalbanayaa xabsi daa'im oo cimrigiisa inta ka dhiman ah si uu u dhadhansado inuusan qofka la gacan u siinin ayaan ka codsanayaa asagana in xabsi daa'im ayaan codsanayaa oo una dhiganto eeda lagu soo jeediyey oo ah gacansiinta afweyna ninka lagu naaneyso Salaad Xareed Cali Cabdulle waxaan codsanayaa asagana cimriga furay xabsi ah
in lagu ciqaabo si ciqaabti ismahaana ay u noqoto dadan inay wada mareen ciqaabta ay lahaayeen gudoomiyaha maxkamadda qaybta 72aad maxamed amiin ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda isaga oo la shaaca ka qaaday in dhawaan maxkamadda ay ku dhawaaqi doonto xukunka eedaysanayaashan eedaysiga galmaqalka la xiriira eedaysane xadig la xoog nuur aadan rashiid shiicali oo loo yaqaan nuur madoobe kaasoo ku eedaysnaa kufsi iyo dil uu u geystay marxuumad la dhihi jiray allahu naxariistay ismahaan bakaal maxamed iyo eedaysanaha labaad maxamed maxamuud buulle iyo salaad xareed cali oo ah eedaysanaha saddexaad halkan ayaa ku gabagabeeyay eedii loo haystay go-aankana waxaa soo saari doonta maxkamadda insha allahu tacaala maxkamaddu waa inoo xiran tahay marxuumad ismahaan ayaa dhowaan meydkeeda laga helay mid ka mid ah xaafadaha magaalada beledcabo iyada oona xilligaasi korkeeda uu ka muuqday jirdil iyo rasaas waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in uu ka dambeeyey falkan askari xilligaas ay gabadhaasi ay ka wada dhexeeyeen haasaawe halka warkaasi aad kala socotaan waa k n n iminkana u diyaar garooba wararka dibadda xukuumadda jarmalka ayaa ku boorisay dhammaan dhinacyada in ay isdejiyaan sabtidii maanta kadib dilkii saynisyahankii reer iiraan ee nukliyeerka kana fogaadaan xiisadaha sii kordhaya ee carqaladayn kara wadahadal kasta oo ku aadan barnaamijka nukliyeerka iiraan sida uu warbaahinta u sheegay afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee baarliin dowladda jarmalka ayaa waxa ay noqonaysaa dalkii ugu horreeyey ee reer yurub ah oo ka hadla dilka muxsin fakhrisaad oo ilaa iyo hadda su'aalo badan ay dul huwanayaan qaabkii loo dilay madaxda sare ee dalka iiraan oo uu ugu horreeyo hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka iiraan aayatullaahi cali khumanii ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu aari doonaan halyeygii dhinaca nukliyeerka ee dalka iiraan dhinaca kale afhayeen u hadlay xogayaha guud ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa oo magaciisu uu yahay farxaan xaaq ayaa waxa uu sheegay in uu ka baqaayo in la is-xakamayn waayo sidoo kale wasaaradda difaaca ee maamulka yuhuudda oo muuqaal baahiyaha al-jasiiro uu wax ka weydiiyey dilka muxsin ayaa diiday in ay ka hadasho